مناسبه دنيا هيد ميدي خلكا كولا كلا وريغيان وزيركي هوري اي وزارادا دالينتا يا عيارها يا وزيركا عزب او دوان سو ماغاخاباي مدخوين سيلانيو او كا قبسونتي قول كاشيراركا اي سويو اي غودها ماغالدا هرغيزا ايا وخا غوبجو كا اها بدي شقاله وينها وزارادازي وزير دولياش وزاردها دولس دا ايها ودا دين تا ايها وقاف دا ايه وزارد دا قناع زيقيا مالغاش ايها عالميقا اه مزوليين ايها مرتي شرف قلي اغاسي ماها قود ايه وزارد دا لين تا ايه عيارها او غورين هالكاسي كاها اللي ايها شرحي جاقادا اي وزارد دو هايزو دل كاني وزارد دو حي وحوي دل كا سوامالا نوغا وكيل تاي دل يرادا او لغور قبو ان ايمان تا ايهين بابلوش كو قوب بادن ايه مريدن سوامالا waxa kale oo wax weeye ay mandate-keeda kamid ah ciyaaraha horumarintooda iyo kor u qaadidooda waxa wasaaradda la shaqeeyo runtii siyaasad ahaan u hoos yimaada xiriirada kala duwan oo iyagu gacanta ku haatay activity-yada sportiga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horeeyay xiriirka kubada cagta oo masuuliyiintiisa iyo staff-kiisa halkan ay joogan xiriirka ciyaaraha fudud oo waxa weeye u xil saaran ciyaaraha orodada iyo qaybaha kala duwan xiriirka kubada kolayga oo waxa weeye masuulka ciyaarta kubada kolayga Cabdullaahi Faarax Maydane wasiirki hore ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo halkaas ka hadlay ayaa sharaxay muddadii uu joogay shaqadii u qabsoontay wasaaradani iyo waxa ka dhiman ee looga baahan yahay in wasiirka cusub ee dhawaan madaxweyne Zealand uu soo magacaabay uu halkaas ka sii anba qaado waxaan maadna ku jeedinayaa xilku waa meer toorta min kasta oo maanta xil hayaaba bari ma hayn doono madaxweyne afar madaxweynaha soo martay madaxweynuhu bedelaa wasiirku bedelaa xilkuna nin joogto kumayn nin wadal lamana wada noolaa haddii cimriga ilaahay tahay oo xilka hayso maalin baa ka dhiman doonta madaxweynihii magacaabay xilka waan u mahadnaqayaa xilkii hawl magacaabay ee waajibka qaran ahaa maanta hadduu iga qaadayna waan ugu mahadnaqayaa kamana tagayo shaqana waa la shaqaynayaa haddii xisbiga Cabdirisaaq Waaberi Rooble wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ayaa isaguna halkaas ka ballan qaaday inuu sii wadi doono shaqada loo igmaday. Xilku waa beer toode baalban baa fadhiya waana wax madaxweynuhu uu leeyahay doorashadeeda kursiga walaalku baa fadhiistay meel kama ugu tegin runtii waxaan leeyahay waan u mahadnaqayaa waan wada shaqayn doonaa marka la tagayno niyad samida iyo kalsoonida uu muujiyeyna waan uga mahadnaqayaa